سلطان محمد موسى عونه او تي في غاريال مغالده برعو كلها هادلي ايا كا جوابي هادلا كاسو ييري مسؤولين كا تيرسان حكومه ايي خليبانو كميدا غولها غورتي سوماليلاند سلطان كو وحو غورين كا هادلي سببته حزبيه لو اساسي حزبيه يا اصحاب السياسه دو وحنو فرناي ان اينو كغه بخنو قبائلك وين قبيالته كغه تغنو وينو غورو قرانيمو واحد مودا ان اينو ارينتا ديب او غداناي او مكايو موقتو ان قبيلة دي إن مكبر كلا قافو فيو دبلة سعودي معلمه اللي وقت دو أنجلين تا حسابت سياسة دو أي وصاب بحين قبلة بارجع وحيابي اللي جو قالوا لي يقولي بس يبي حس بقول مية كل اللي نجي هذا والله يا أبي سبب طالع سد وعنا ركاي وأي رجوا وين مسؤولين كل يهين هدي إنه هدا إنه هاي غير هبل هدا إنه هبل كاسان نجا صاب بحي هدي أنا هبل ما أنت لا دورانين بقول كسنة ده دم بس صاب بحمينه aan waxay la tanikii qoladooda soo saaraysa qoladooda ninkii ay soo saaraysa guruus iska jiif laha Soomaaliland baa dadku cod ka doonaya ninkii cod doonaya cid kasto oo Soomaaliland baa cod ka doonaya beel kasto cod ka doonaya shakhsigu ka doonaya marka waxa qurux badan lahayd markii dambana waan arkay meesha loo jiray aan meesha lagu yiraahdo suuq sade iyo waxyaabi lagu wixii laga hadlay Muusanowgi anigu waxaan oran lahaa Muusanowga iska joojiya oo Ilaahay isku xira oo cod weydiista Ilaahay yadadweynina ku kalsoonada maxamed muuse cunay isagoo si wata hadalkiisa waxa uu eedeeyay muuse jeediyay barasabka gobolka togdheer maxamuud cali haystee waxana weeydi inta waxaan ku daraya anigu oo halkan ujeedadeedu ay tahay marka hore beesha reer saaxil dadka saaxil diga oo dhawaan hambalyeenaya boqolkiiba boqol baan hambalyeenaya dad wanaagsan weeyi dad aqoon la weeyi dad wadanka dadkii hoggaamin jiray ay kamid ahaayeen weeyi oo taariikh u lahaa waxaad moodaa inay ka soo baxeen nimanka isbeddel badan inuu yimi waxaad moodaa inay ka soo baxeen dad badan oo qaabkii wajiga kumacaashka u shaqeysanaya oo taariikhdooda xumeynaya waxaan ka soo qaadan karaa dhowr nin dhowr qof mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo qaranka hadda mas-uuliyad u haya waxyaabaha ay ku hadlayeen ay ku ololeynayeen waliba xisbi kulmiye taageersan ayaan marar ka soo qaadanaya aan uga horeysiyo gudoomiyaha gobolka togdheer imika jooga ee liyaado in cala haysta waaye in cala haysta isagoo oo boor imika barasab ayaan ugu inkastoo aanan luqadiisa oo toos arag laakiin qoraalkiisa arka isaguna wuu beeniyay laakiin waxa ay wax la been fakatay xitaa runi ma gaadhaa dad beenahay dagaalkii arintii ka dhacday jaamacad dubad waa maqlaysay inuu laga sheegay ama uu yiriba isagoo inkastoo yiri maana anigu oranin oo arintaa beeniyay meesha wax lagu leeyahay dad oroma laakiin waxyaabihii anagu aan xaqiiq ahaay aan hubnay oo halka ka hadlay waxa kamid ahaa dadkii soo qaxay abaartu ku dhacday ee waddanka soo galay ee dalkeen dadkeenii ahaa ee ayroobay ee waxtarka u baahnaa hay'adihii iska daasagu inuu waxtaro ama dawladda waxtarto oo ila barasaab ahaay ugu dacwoodo oo waxa ogtihiin inuu halkan ka diiday oo isagu toos uga hor yimi oo hay'adaha la hadlay oo yiri waxba lama caawin karo toosna u soo fadhiistay oo uu yiri meesha waxa weeye waxaanu dad soo ceyroobamahay waa buulahanguri iyo mar yiri waddaniba halkan kusoo urursatay oo dad bixis baa soo ururiyey oo dadkii ilaahay ceyriyey cid waliba ogeeday caalamka o dhan cid waliba ay soo gurmanaysay walaahi xildhibaan maalin loo tahabeen loota hadlayay oo ka hadlayay aerial t v ninkaas wuxuu eedeynayay xisbiga waddani iyo beel ahaanna uu afkiisa beelna uu yareekaysiinayay waxna ay ku xumaan karaan ninkii eedeynayana anagu kama soo horjeedno waana ogolay laakiin hadalka sida hadalka u dhigay reer buu la hadlayay waxaan uu yidhi waa cunsuriyiin buu yidhi u malayn maayo in xasan maxamed joogi lahaa hawd haddii cunsuriyiin reer buuris inay cunsuriyiin ay dalu nahay in xasan maxamed hawd meel walba joogi lahaa oo barkadaha iyo magaalo iyo bune ku yeelan lahaa oo fresh xariira ku urdi lahaa aniga lamaaha waxaan leeyahay ninkaa nin wanaagsan oo odayaa dhalay oo goba nin madaxaa dhalay oo xasan booba dhalay waa ogtihiin isagu laakiin inay yar buu ahaa oo shatiyada qolada leerka u shaqeeya shatiga gooya dhaxal buu meesha ku tegey waxaan leeyahay magacii aabaha ee wanaagsanay cabdidheere cabdi waraabe iyo rag la siman baaba ahaaye horta markii aabaha baabiin inoo hadilin maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto aerial t v burc